وتهي قضبضه وجوه الرئيس هذه أم كذا قاله إن عبدي مقالة قرصة. أنا كنت أقول لك درست لسمي درست لسمي أي لغو قاعد إمام الكارس إن عروت هذا دكسي هذا هوسة ده أيهن بقول كي بس الدنيا لبا هل كدكسي جه هوسة نقول يه بقول كي بس جديد ترى ده سوى أحمد وهوسة سو هذا مقالة قرصة وحكي صعدة شير أرين كاسي لغة أرين صنايو وأقول يهان أنت دكان كاسي يوم هذا حدو السوق تجين وكان هش محمود أو برار كلن لوغا ريسن هيي هورمرينتا وحبرشدا بابولكا غاريسو اي كاسو قيب جلين دانيياشا وحبرشدا اقو يهاندا ديغان كي مسوليينتا بابولكا غاريسا ايا كاقب صوبي مغالدا غاريسي حارونتا غوبالكا وقوي باري ودا فاديغان او لغو فلانقيدا يي هورمرينتا وحبرشدا او صدح دمارين اي سو سعودا كاسي سعون دوري مغالدا غاريسا اي كاسو قيب جلين مسوليين توغو سرسر اي مامولكا غاريسا كواسي او اي كميديهين برزابكا مامولكا غاريسا مدن علي بن قراني مدن رقع عدا محمد يوسف حاجي او اه مسوولكا مامولكا غاريسا او جوغا اقلكا سنتكا حليبانكا دقمدا فافي عبد الكريم عثمان راتي وزيرهدا ديغانكا يو غولها بارلمانكا ديغانكا حق أرورين أي حبنا الله حرصاري أي سو سميين أي كسو أغادين إن دوكسيادا هو سدحا أي حادران بقول كيبا صدن إيا اللبي أو كليا هالكا أي دوكسيادا سر أي حادران بقول كيبا سيديت أو كليا تذكى عروت الله بحنا إني تغان برايماريغا بقول كيبا سيديتن لحدن إي سيديت ما بتغانا بقول كيبا صدن إيا اللبا يا تغان سكن ريغن وكسي درين يو سغانا بقول كيبا سغاشن إيا اللبا عروت اللو تلقى إن سكن التكان أيضا حالي لما بتكان أو عدهم بيجران أما حوالي لجران مركا أرمى هذا نسكو ما نمانت إن أنكت شنو ريبورت كان هذا وحون تصي وحد بعد هذا وحد جرت إيه وحد أنت هاي وأنا كنت لقلينا أنا وحكي قبلنا مد أوهرو أنك هدي كونتي أنا هنا وحان قصنا شنطن سنة إن أنا دسنو مال عروتا والد كود لقى سوق هذا أو لورد قاليو سكون ليكو جلان marka 4 sentaban dhiseyna oo fanaajis ah oo midkiiba aan ku tala jirna insha Allah inay kun cunug ay wax ku dhigtaan hadal mesh arurta dal yatiimada oo masalani boqol konto ma ku jireen sanadkan waxaan rabnaa inaan 300 aan gaarsiino oo arurtana dhaqaalahooda countada ay bixiso cuntadooda iyo wax walba taasi dhibaato ku qabeen doogaa shan ayadana meel ba jirtaa oo hay'ad iska leeyihiin NGO ayadana waxaan rabnaa inaan iskaashano oo caruurtaas aan badino nambarkooda aan double ka dhigno balanbalana sanadkan lacag baan u qoondeynay ayadana waan bilowna inaan ka dhisno sanad soo socdana waxaan rabnaa burra inaan ka dhisno insha Allah intaas aad isku geeyo waxaan u maleynayaa inay ka qayb qaadan doonto caruurti maanta iskuul ka maqan si iskuul ugu soo noqon lahayn oo iskuul ay u dhigan lahayn xukuumadda uu ka arimiyo Cali Bono Qoreena ayaa sanadkeedii ugu horeeyay ku bixinaysa adduun gaaraya 80 milyan si loo horumariyo waxbarashada deegaanka 80 milyan oo shilin baan bixinay oo ward walbo lacag baan siinay oo aan dhahnay caruurti wardka ka imaadeen oo MCA ga uu wakiil ka yahay in fees laga bixiyo 15 madrasaan mid walba siinay 500 kun oo shilin oo ayakana ay macallimiintooda mushaar ku siiyaan sana soo saaran lacagta inaan si badino oo aan madrasooyinka khaas ahaan kuwan hadda wax ka bixinay macallimiintooda inaan anaka la wareegno maadaama madrasooyinkeena ay macallimiinta dhibaato weyn ay ku qabeen marka county hadii aan nahay annako iskaashanayna CDF ka waxaan ku talajinaa inaan qayb weyn ka qaadano waxaan kale oo aan hadda aan iri department of education inay soo qaadaan tirakoob bal meeqa cunug oo gaariska imaatay ba university ku jiraan hadii aan ogaano iyo waxay u baahan yihiin waxa dhici karta inaan ugu tala galno oo cunug walba oo gaariska imaado university ku jiro inaan fees ka bixino senatka gaarisa maxamed yuusuf haaji ayaa mujtamaaca soomaaliyeed ugu baaqay inay ahmiyad siiyaan waxbarashada caruurtooda saa oxygenina annaka cilmiga aad iyo aad ayaan uga hooseynaa wadanka kenya gabadhka markuu hadlayo wuxuu ka sheekay markuu DC Nyeri u ahay in Nyeri sanadkii 2000 arur ay university ka jireen gaarisna laba aanu kale ay university ka tagay jireen marka madama ay barata wufti ugu diganay to la bixiye ay soo ogaadeen waxaan ogsoonaa niyada gabadhka inay tahay
سدو اسكوويه لدس كانيتو ان وحو كقبطو بلاغو نوامد ارنبا مركا ما حلل هي وضع ارنتا سد وده المهنا اسكولها هلا جيو محاو عن سدو اسقو وشيغا المهينا sagaashan boqolkii sagaashan iskuul tageen waxay u tageen dadka waa la guuray daaqsi lagu maqan qaarta la rifa qaar muhaajiraan Soomaaliya qaar muhaajiraan baydahay meeru qaar muhaajiraan meel bay kala taqaan waxa soo dada oo xoolahooda u day urdayeelayeen ilmaha loo madariyo kulankan oo ahaa kulan looga arinsanayay waxbarashada ayaa bartamihii loo dhaadhacay siyaasada deegaanka waxaana digniin ka dhana loo diray kuwa baraha bulshada u isticmaala dhaliilaha aan meel ku tiirsanayn ee ay dhallaanka kula wadaagaan daansaska ay ka dhaxdhisteen baraha bulshada dadka maartay waxbartay gobolka u soo kacay wadanka rabo inay ilmaha wax baraan ay ka fikiraan ayatinkooda wuxuu ku mashquulsan yahay forumyada wuxuu ku caynayaan governorsi wuxuu caynayaan madaxda magaalada marka waxa soo raali ka noqonayna maaha waxaan ka codsanaynaa inay dadka la shaqeeyaan governor wuxuu rabaa inuu wax ka bedelo ilmaha tacliintooda ina asaga la shaqeeyaan si ma arte wadankan amsa gobolkan u hormaro dulay maadi insha Allah mudane abdi kareem usmaan rati ayaa qaar ka mid ah wasiirada deegaanka dadka dhaxdooda kaga sheegay inay gabeen hawlahoodii loo idmaday wuxuuna faray inay waajibkooda gutaan barito hawa doorasho la aadno dulay maadihin anaga dad baan soo doortay aan gabaan dad baan soo doortay dadka ayay markan bari ku noqolno wixii aan ka balan qaadnay waa in aan sameynaa waxa ka soo qaaday calaamada maanta ay la socoto maleena waxa laga hadlay geela maarta cudurka leenaa 10 neef qof dhimatay qofka 20 neef dhimatay marka gabadha ma u sheegay una caawiyo xud diray dhaqaatir marka laakiin madama devolution u dhacay caafimaadka xoolaha amse livestock wuxuu hoos imaadaa county governmentiga marka wasiirka ma shufadeen si wanaag maanta waxaan u sheegay inuu shaqo qabaneynin amse shaqo ma iska haynin wasiirka loo asana saaxiibkii Axmed Nadir sidoo kale asana caafimaadka aad loo qeyb meel badan amray marka kulliin waxaan ka hadlay faafi aan madama aan siyaasi ahayn oo aan ka waraayo faafi waxa ka jiro haddii buur tahay haddii calan duqur tahay haddii ama ma tahay marka wixii aan rabno inaan sheegno si wixii loo soo qaladki loo soo haddii bari marka loo baahdo inaan ku noqono si aan u sheegno wixii aanu dirtay waan nii qabanay laakiin haddii la rabo in gabadha been loo sheego aniga been ma garanayno been raali kama nihin marka waan u sheegay gabadha waan maqlaysa wuxuu dhahay nin aan amaana jira ma isfadhi wasiiraha biyaha oo kala xabadmu ka qabtay wuxuuna ballan qaaday gabadha ayaga in lacag la siinin laakiin haddii lacag la siin doono marka waxaan leeyahay waxaan waa siyaasad dagaal ma aha ee xanaaqin laakiin hadalkii maanta aan sheegay faa'iido ka qaadin hadii wasiirihiin gabadha waxa ballan qaaday inuu lacag siiyo wasiiriyasha ayaga si maartay waxyaalaha dhiman loo dhaban jiro si kastaba tii aqoon yahana arinsan haya ayaa laga filayaa aragti wanaagsan oo ka soo baxda iyo ra'yi wax iftiimiyaba Hashim Mahmud RTN TV magaalada Garissa.